talagaymaato dhacda dhacday waxaad moodaa hadalka in la yar marmaraya halis iyo fiis iyo waxaa la leeyahay mashruucaasi haddaan la qaban annagoo horta guddi nabadgelyo ahaan kulley go-aan baan ugaarnay waan isugu yeedhay markiiba wax allaale waxaanu isula hadhinaynaa ma jirto raad allaale meel allaale meeshuu galo iyo qofkii sidaa in yar uga og waa qabanaynaa waana helaynaa laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanu mashruuc soconayno aanan ku tashan haddii dadkii waxaa sameeyey aan la helin nayib been isu sheegin mashruuc dambe oo halkaa ka samaynaya oo biyo ballaarintii oo ka imanaya ma jiro biyahana dee dadkay u wada socdeen iyo magaaladaa dhan bay u socdeen dee cidguna uma socon haddii dadku aanu ka shaqaynin sidii arrintaa wax looga qaban lahaa oo gacan kudhiigalayaashii loo soo qaban lahaa aan laga wada shaqayn oo la keenin mashruucaas ma soconayo barina waa kaa idiin sheegaya guddoomiyihii boorka shaaba in biyihii ka soo dhammaadeen halkaasun baa la filayay in maanta aynu biyo ka helo dadka biyaha geystay magaaladay wax u geysteen iyo gobolka gobolka oo dhan bay dileen may dilin qof keliya waxay dileen dadka gobolka degan oo dhan bay dileen waxaan mar koowaad iyo mar labaad ba idinku waabinayaa in arrintaa gacanta la saaro oo aynu xagga soo wadajeysano la qabto dowladda iyo shacabka waa tacsii waan ka tacsiyeenay mar labaad iyo mar saddexaadba qaranka iyo ehladii iyo qaraabadii ku dhintay intaasaa kaga baxaya.